wax la gowracay oo sida xoolaha intuu loo gowracay la googooyey oo hilibkoogii sida hilibka islaanta ku iibsa meesha kawaanka loo sameeyey waxa jira reer awdal uun baa jiraan u malaynayaa soomaali dhexdeeda marka la eego marka waxyaabahaas aysa sugan insha allahu tacaala dadkuna rabitaan bay rabaan maaha tabasha maaha tabashada iyo rabitaanku waa kala gaar afayeen Professor Ahmed Daahir Cumar ku soo dhawo warbaahinta Daljir marka hore waa kuma Professor Ahmed Cumar sidee baad nagu soo biirtay halganka Awdal State nala qaybso oo faahfaahin naga sii bilow ilaa maanta saadiraad baad u mahadsantahay waan dhowahay dhammaantiinba waan salaamayaa shaqaalaha iyo wariyayaasha iyo bahda Daljirba waan salaamayaa insha allahu tacaala dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa ummadda reer ummadda soomaaliyeed wanaagga jecel meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa iyagana wiil iyo gabar waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer awdal wiil iyo gabarba aabi hooyaba waan salaamayaa insha allah iyagana haddaan ku soo dhawaado su-aashaadii waxaa noqday afhayeenka Awdal State 2013 sababtii aan ugu biirana waxay ahayd 2013 waxaa ka jiray confrontation fara badan oo gobolka Awdal ka jiray baa jira markaan u Awdal State ka mid maahayn laakiin waxaan ahaa shaqsi Soomaaliyeed oo kulli jecel Soomaalinimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagooga waxaan ka hadlay markaa magaalada Sayla idaacad lagu hayo news loo oran jiray aa waraysiga qaaday waraysigaas baa waxaa la geliyey websiteyo fara badan oo ay ka mid ahayd website loo oran jiray SSC oo ay lahaayeen reer laascaanood markaa qolo Awdal State markaa ahayd ayaa markaa waxay arkeen hadalkayga dabadeedna way qaateen waxay ku magacaabeen markaa afhayeenka Awdal State anigu markaa waxaan ka arkay website arrinkaas dhowrin jiray Awdal State of Somalia wixii baan raadiyey Awdal State madaxweynihii Awdal State oo markaa joogay dalkan waan joogo magaaladeysa caasimada u ah Ottawa la yidhaahdo waan raadiyey dabadeedna waan helay sidaasaan horta ugu soo biiray Awdal State dabadeedna aanu noqday afhayeenka guud hawlo fara badan ka bacd markii aan kulli la qabtay amba talooyin badanaa siiyey dabadeed ilaa weli aaraanka madaxweynihii labaad waa malaha afar dhowr goor baan tegay Ingiriiska markaa madaxweynihii ninkaa ka dambeeyey hore doorashadiisii waa ka qayb galay Cabdisamad Nageeye waxaan joogay bil iyo waxbaan la joogaan mareynayaa London markaa dee weli sidii baan u ahay afhayeenka Awdal State intaasaan kulli kaga jawaabiyey su-aashaadii waayahay bal afhayeen faahfaahin naga sii xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo tan magaalada Booramada horta xaaladaha u dambeeyey ee Awdal kulli waxyaabo badan bay soo martay laakiin xaaladaha u dambeeyey waa xaalado kacdoon oo dadku way kacsan yihiin rabitaan shacab baan jira oo ku dhex abuuran ummadda oo ummaddu waxay higsanaysaa waxay iyadu leedahay inay hesho marka arrimahaas waxay keenaan kacdoonno fara badan kacdoonkii ugu dambeeyey waxa shuldaan wabar oo baxay waxaa ka dambeeyey mid kale marka dee rabitaankaasi ilaa u gaaro meeshiisiina dadku way soconayaan waayo fikirka rabitaanka bini aadamku wuxuu leeyahay guul amba destiny meel u tago ilaa meesha uu gaarona wuu isbedeli karaa dadkuna way isbedelayaan magaxda xitaa lala baxayo way isbedeli karaan magax fara badan baa lala bixi karaa laakiin magaca rasmiga ah waa ka Awdal State Awdal State iyadu dee waa dalka la yidhaa dadka lama yidhaahdo dadku waa reer Awdal State marka kaas baa muhiima
هذه جير نجيريا دي خاص باهم كشقينا يا مركا دي هذا كانوا كيودن بي نكيل دلي كانوا معها دل كوا وحكو صعودا وانا دري سيدي رالا سعوانون ومبا كالتان كومبا هاري دي يغانا سيداس مبالوغري رير اوضل مركا دي كولو دلي بناك اوضل يكو بنا اوضل دلي وحل قورعي وصيد حولها انتو لو قورعي لقو قولي وهيلب كوغي سيدة هيلب اسلام تكو يسميشا كوانكا لو سميهي وحجر رير اوضل وهم باجران ومالين يا صومالي لحديدة مركا لايغو مركا دي وحيالها سايسا سوران ان شاء الله تعالى دي نتقن ربطان بيروان ماها تباشا ماها تباشا دي ربطان قوة قلقار tabashadu waa marka aad wax leedahay ee wax saluugayso laakiin rabitaanku waa marka aad wax ka maqan yihiin adigu aad rabto oo ku jira maskaxdaada iyo qalbigaaga oo ka turjumi kara dantaada iyo hor marka taas bay aad u socotaa insha Allah ta'ala waxaan rajaynayna mar dhow inaan gaadno insha Allah ta'ala hadafkaas waayahay bal warbixin naga sii bal khasaaraha soo gaaray dadkii kacdoonka qaybta ka ahaa dimasho iyo dhaawac ba inta hadda xogtaaysan horta wali dimasho ma hayno laakiin 9 qof oo dhaawac ayaan haynaa in 100 qof in gaariisa oo xirxirana waan haynaa dadkaasi la xirxiray ma aha kuwa mudaharaaday wadan yar dariiq iska socotay oo la qabsaday qolkii la qabtayna qabiil la weydiyay jufooyinka ay kariyeen marka sida loo haysto dadkana de la isku diro oo loo yiraahdo de Jufe Heblaaya mudaharaadka waday iyo ninkii uu ka dhintay reerka Jufe Heblaaya ahayd dadkan mudaharaad ee Jufe ahaan ma ahayn dadkii sida loo qaybiyo marka dadka xiran waxay u xiran yihiin jufooyin baa lagu haystaa marka jufadii ninku ka dhintay ma tihiin maxaad u mudaharaadaysan laakiin wax mudaharaaday ma ahayn kuwaasi dariiqa buuramayo oo iska lugeynaya ayaa dhalinyarta lagu qaaday dhimasho sama hayno laakiin waxaan aynaa dhaawac iyo rabitaan umadeed oo meesha yaala ninkii shalay baa la aasay marka laakiin kulli dadku ma qancin kulli dadku waxay filayaan in laga jawaabo arrinkaas si looga jawaabo biidna ilaahay kariim jawaabtaasna way dhici doontaa mar dhow waayahay kacdoonka buluuga ee lagu diidan yahay gumaadka iyo barakicinta shacabka awdal ee laga soo horjeeda maamulka Soomaaliland mid la xurtur ku agbaa mise waa mid hubaysan horta labadaba uu isku jiraa laakiin anagu markaan eegno horta adduunka aqoon iyo aqli baa waxaga anagu waxaanu arkaynay maamulka Soomaaliland la yiraahdo inuuna ahayn maamul kuna oo u socda dowladnimo iyo meel ahaanba u socda laakiin waxaan ka dhuufsadeynay bal Soomaaliya inay degto oo la helo dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaali isjecel Soomaali gacmahaysaysata oo dhinac wada jeeda taas baana soo gaarsiisay 37 sano laakiin waxa ku hoos jira run ahaantii magaca Soomaaliland waan ognahay anagu waana garanaynay haddii dhinac kale aan u dhigo inaan aamusno waxa nagu kalifay dowladdii Tigreega TBRF-kii baa nagu kalifay because Soomaaliland waxa abuuray laba gobol oo Soomaaliyeedba waxa abuuray Tigreegi kelinka shanaad Tigree baa abuuray siday u abuureen iyaga u abuurtay Soomaalilandna waxa abuuray Tigree baa abuuray waxayna u abuureen si Soomaaliya loo kala dhantaalo oo u noqoto safeguard ilaaliya danaha Ethiopia inay ilaaliso ayaa loo sameeyay iyaguna waxay ka damceen markaa inay ka faa'iideystaan oo walaalsi ku sameeyaan qoriga Tigreega marka Soomaaliland waa laba reerood oo Soomaaliland degan uunba Soomaaliland ta wada uunbuuniya in labaduba dhul ballaarsi raaba qolada galbeedka degan ee Muuse Biixi ka dhashay oo Habar wal la yiraahdo iyo qolada Habar Jacla la yiraahdo ee dhulka dhulbaanta degan labada reerba reerka reer Awdal iyo reer SSC waxa ku socda dhul ballaarsi la rabo in dhulka laga dhexiyo laga dheeriyo arrinkaasina uu cad yahay annagu horaan u ogeyn laakiin waxaan cabburinayaa annagaga soolba
una haystay tikri waxaan ogtiin 2007 in Seoul loo gacan galiyay Soomaaliland iyadoo ka talinin oo nin daahir rayaal loo oran jiray loo dhiibay in Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdi Muusana loogu yeeray Addis Ababa faraha laga saaray waxaa la yiraahdaa daahir rayaal laguna yiraahdo Puntland kuma aaminayno laakiin waxaanu aaminaynaa oo danaayaga ilaalin kara Soomaaliland marka Cabdullaahi Yuusufna sidaas uu ku gubay fakareeyay iyo Cabdi Muusana ku saxayeen marka waxaan haystay waa tikri waana sida ogaataan horta ummada Soomaaliyeed inay saacad ogaato way tikri maanta saacadda uu ka baxay waxaad aragtaa marka awoodda Soomaaliland intay leegtahay Seoul bay kari laaday maxaa la yiraahdaa gooj cadde ayay dhaafi laaday ciidan waxay haysayna way isku geysay marka awooddii meesha nagu haysay ee shalay dhac gurinaysay ee beebeeyay nagu garaacaysay waxay ahayd tikriino meesha uu ka baxay adi sababo waan ku xorownay weer free from there marka taasaan oranayaa waa maxay qorshaha fog iyo kan dhow ee maamulka awdal maanta dibad jooga mise jira qorshaha dalka ku imaanaysaan oo aad dadka ku hagi doontaan horta dalka waan joognaa qayb naga mid ah way joogtaa intayada kalena waan tegaynaa dhowaan insha allahu tacaala hadda haddaan ciidan ahaan idhaahdo iyo haddaan administration ahaan idhaahdaba dalkii waan dhex joognaa magaalooyin fara badan baanu joognaa waxaanu joognaa Gabiile waanu joognaa Wajaale waanu joognaa Buurama waanu joognaa dhulka kale galbeedkana waan joognaa maamul ahaan iyo ciidan ahaanba waan joognaa insha allahu tacaala waxaan sugaynaa dad maamulkayaga inta naga dhiman inaan anaguna tagno dhowaanna waan tegaynaa insha allahu tacaala hawl fara badanna waan qaban doonaa hadafka reer awdalna insha allah waan gaari doonaa waayahay waa maxay marka doorka ganacsatada waaweyn ee u dhashay deegaanka iyo weliba kan siyaasiyiinta gobolka ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka ah ha ahaadeen xildhibaano wasiiro senataro ama siyaasiyiin xamar jooga maxaase haysta oysan warbaahinta uga hadal raggaasi siyaasiyiinta ah ama xataa ganacsatada waaweyn ee la yaqaanaysan arrintan uga hadlin maxaa keenay aamuska aan sharqanta wadan ee nindoorka reer awgal horta run ahaantii waxay aamusiyey ganacsatada joogta awdal waa waxbaan kaaga dulmaray oo waxaan ku yidhi annaga afka waan ka xidhnayn waxaanu ku jirnay jeel dusha ka furan laakiin aan albaab lahayn waxaan ka xidhannahay Jabuuti oo nacabburisa ood ogtahay inay dowladda Jabuuti ADR-kii dilkii Itoobiya nagu waday iyo SNM ay la socotay sayla dadkii nagu laayay ka mid ahayd lughayo ka mid ahayd dowladda Jabuuti number one buu ka yahay madaxweynaha Jabuuti ummadda reer Jabuuti waa dad wanaagsan waa shacabi Soomaaliyeed oo fiican weliba jecel dadnimada iyo wadaniyadda laakiin maamulka meesha ka taliya waa maamul macangaga oo tikradii bay isku mid ahaayeen maamulkaasi weli cadaadis buu nagu hayaa meel kastoo joogno laakiin Itoobiya ayaa noogu darnayd taasi waan ku xorownay kanina waan iska waabin karnaa marka businessmanka awdal jooga iyo salaadiinta reer awdal iyo cuqoyaanka reer awdal waxaa caburinayay nabad sugidda Jabuuti iyo nabad sugidda Itoobiya ciidan ahaan waa la qaadan jiray waxa lala tagi jiray Jabuuti waa lagu xiri jiray ambaadi sababa la geysan jiray marka daas number one waxayna haystay kaas buu ahaa inta haddaan taa ku dhaafo maanta inay hadlaan waa laga sugayaa insha allahu tacaala wayna hadli doonaan quwa xildhibaanada xamar jooga haddaan dulmaro xildhibaanada xamar jooga dhammaantoodba Soomaali oo dhan uma maleeyo nin hadli kara amba damiir leh oo fahmi kara arrimaha Soomaaliyeed inuu ku jiro waayo xildhibaan iibsaday kursi oo lacag siisay isagoo kursi cidna ma matalo cidna uma jixin jixo waxaan mushaarkiisa ahayn iyo dantiisa ahayn kama shaqeeyo taa waxa ka wada siban yihiin baarlamaanka Soomaaliya jooga dhammaantood waayo qofku wuxuu tamarayaa oo bini-aadamka ixtiraamaa xishoodaa marka la doorto ee adigu codkaaga kusoo saarto uu kaa sugayo berina adiga cod buu ikhtiyaar leeyahay amba waxa doorani qof anfici kara gobol
أنفعي كردل خوا بعد دوران يقعد كاغسين لكن ما أنت ما هينو مركا كورير أو دلنا كوام بيكمديهن إن أنا بيرسونالي مركا عندنا هو إيوه كمسو غيو وح سوماليا جوغا أو أهيريا دلتك سوماليا بحق يونا كربا وإن أما هيرين كران ويو ما أنو ما دوران أدن ما دورانين وحقيقة جرسويان عندي دورتي نوي خييب سدين سلطان بي خييب سدين أمبنين ما ملجوغي بي خييب سدين أنا أقول يا حمر بالغو دورتي عندي دورتي نما قرانين نمركا أيضا نالكا سنقول نمينا واي ودن بنتي آفا يانا ديو آدو محسن محاق ورشي دينك غا عدد كغير أو دل قارنا هانتيدو دلدعي sida dadka guriyohooda iyo ganacsigooda dhulka la dhigay ee reer loo yaade iyo kuwa sida tooska maalkooda ay la wareegeen maamulka Soomaaliland ee dadka reer awdal maanta ee maxaa talaabaha oo aad markaasi boobkaas iyo jirdilkaas iyo dhacaas loo geysanayo aad ka qaadaysaan ee maamulka Soomaaliland horta maamulka waa Soomaaliland maasha ka baxday ka jagtaa dadka reer awdal ee lagu dhibaateeyay ama hantidooda la dhibaateeyay waa wax u yaala maamulka awdal state iyo dadka reer awdalba inay dadka businesskoogii iyo waxa ay gargaar siinayaan inay siiyaan hadii guri laga burburiyay inay guriga u dhisaan hadii hanti laga lumiyay inay hantidii u sameeyaan waa waajib na saaran insha Allah ta'ala waana sameyn doonaa لكن هدفك يغوه الرئي وحويان إنان مامولكي قعان تقودقنو خاصبان بريورتيغ نمبر ونوها إن شاء الله تعالى مران ديرين إذن أرون ما يبلاي نغو قادن لكن وقت قدو وقت الدو ون ديرين ون مددير حين إن شاء الله تعالى أوضل قعان تقوان قبانينا إن شاء الله تعالى وحين تاكدن بينا ودد كارد باتيسا وحي لو قبانينا ولو قبان تلقنا دو حو جايسن دونا هرومر waxay markaa aan anaga wax walba waa noo diyaar laakiin implementation keega markaan maamulka ayaga la wareegno in meesha qabano ayaan de markaa bixinaynaa insha Allah ta'ala waxay kala joogiye u baahno insha Allah ta'ala waaye hay'ad baa maasan tahay kaasina wuxuu ahaa Ahmed Daahir Umar afayenka maamulka Awdal State oo isoo ku sugan Canada khadka taleefanka igu waramayay aad baad u maasan tahay mudane Alamurana dheeraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba baahda radio Deljir dhammaantiinba waan idin salaamayaa.